iyadoo maanta golaha wakiilada ee Soomaaliland ay saxiyeen kala qaadista doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa arintaas ka hadlay siyaasi Cabdiraqaadir Cali OC oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka Soomaaliland ahna musharax madax banaan siyaasigu oo ka hadlaya ayaa hadaladiisii waxa ka mid ahaa baarlamaanka aan saxiyeen kala qaadkii doorashada madaxweynaha baarlamaanka taas runtii meel ka dhac ku ah qaranka Soomaaliland baarlamaanka ku ah waayo waxay fadhiyeen imika 12 sanadood bay fadhiyeen 7 sanadood bay ku fadhiyaan yani kursiimo haddana kursiibay dambeyl lagu sii daro yani wax aan qabanaynin yani aan macquul ahayn weeyaan aqliga ibnaadamku aan u qaadan karaynin waxaan leeyahay baarlamaanka soo jeedinaya dalkiina u naxa dadkiina u tura yani isla yaaba oo yani naga daayo ku shubashadan oo qolbo qofba kolba mid leeyahay midka kale igu shub iyo ha laga daayo waxaan leeyahay baarlamaanka soo jeedinaya maanta la idinka yeelmaayo saddex jeer hore la idinka dhiyay maanta la idinka yeelmaayo dadkuna ma ogola waxaan leeyahay waan hadalkayga kusoo gunaanadaya baarlamaanka haddaad tihiin maanta doorashada sideeda u daaya halkeeda ku celiya ka noqda ansixinta la leeyahay maanta waa la ansixiyay ha laga noqdo baan leeyahay kuraasta bil gudaheed baa lagu dhameyn karaa hawshaa qaybinta kuraasta haddii markaa waxaan qaban lahaa waxaan oran lahaa anigu madaxweynaha yani siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo aqoonyanka soomaaliland isugu yeedh meetin u samee kabacdi ayaga u xilsaar hawsha weliba waxaan qabnaa anigu barnaamijkayga 39-kii aanu dejinay laba saacadood gudahood baan ku dhamayn karnaa waxaana marna celcelinaysaan marna soo celinaysaan marna sii celinaysaan wax weynna maaha runtii marka insha allahu tacaala waxaan oran lahaa taana yani bul gudaheed baa lagu dhamayn karayaa ama laba wii gudaheede yani wax loo kala riixo ama loo kala qaado maaha baan oran lahaa madaxweynan waxa leeyahay arrinka ka noqo soomaalida waxa ku mahmahad abaa laynin riya hadday dib leeyin dabadeeday ku qarsan lahaa waxa kale soomaalidu tidhaahdaa tiisaba daryeela tu kale wax taarta kan waxaan oran lahaa iyagad waxaan ku oran lahaa yani idinku maanta idinkii baa laydin yeerinayaa soomaaliland way socoto way dhaqaaqdee faraxa kala bax baan oran lahaa xamse jaamac xuseen telefishinka caalamiga ee star magaalada hargeysa